ay dambiilay hanjabaad culusna u diray xilli u maantay shacabka Jubaland kula hadlay magaalada Kismaayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo warfidiyanka kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa wuxuu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanada maamul goboleedkaasi arrimaha uu soo qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa doorashadii uu ku soo baxay khilaafka kala dhexeeyay Fiila Soomaaliya xariga wasiirka amniga Jubaland go'doonka la geliyay Kismaayo arrimo kale shirkiisa jaraa'id ayaa waxa uu ka shifay arrimo kala duwan kuwaas oo qusaya xaaladda siyaasadeed ee dalka isaga oo madaxweyne farmaajo ku sifay dambiile uuna sheegay in ay dacwad ka gudbi doonaan hadalladiisana waxaa ka mid ah Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo xilligii gobolnimadoonka xilligii xorriyadda ay qaadatay halganka xilligii kacaanka waqtigii burburkii dagaalka sokeeye iyo xilligii aduudka iyo dib u heshiinta iyo soo celinta qarannimadii Soomaaliya dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay laga bilaabo aakhirkii 1990-kii ilaa 1991-kii wuxuu soo socday muddo dheer oo qaadatay waqti oo Soomaalidu dagaalkaas sokeeye uu gaaray 1983 iyo eedda iyo habareer midna inaan la badaalin waxaa bilowday oo intaa istaagin dad Soomaaliyeed oo damiirku ku jiro oo raadinayay mar walba Soomaaliya xaaladda ku jirta in dib u heshiisiin laga galo la isu keeno Soomaaliya la soo celiyo lagu soo celiyo saaxada ay loobaan dhibaatadii dhacaysa la joojiyo taasi waxay keentay markaa shirarkii ugu horreeyay Jabuuti iyo markii laga soo bilaabo in la isu geeyo Soomaali oo la war Soomaaliyay goolintii loo dhigay xaggeen joognaa maxaan haynaa maxaa inoo dana ay keentay markaa in lasoo aaduudo bal Soomaali haykal dowladnimo oo ay ku heshiin karto in la isugu yimaado shirkaasi wuxuu dhalay in raad uu ka soo baxo waad garan kartaa markaa xilligii shirkii carta uu dhacay dowladdii TFG ee xilligaa lasoo magacaabay shacabka Soomaaliya rabitaanka dowladnimo siduu ku ahaa iyo ilaa meesha u soo baxeen iyo si u soo dhaweynayeen macalasaf waxay ahayd tallaabo hore loo qaaday laakiin mayna noqonin sidii rabitaanka shacabku u ahaa inay u gaadho waxaa ka dambeeyay shirar badan oo ka dambeeyay Kii Mbagati oo lagu soo dhisay haddana dowladdii TNG-da markaa ka bacdi waxaa la yimid in la dhiso 2012-kii dowladdii rasmiga ahayd ee federaalka ee Soomaaliya oo shirkeedu uu ka dhacay doorashada Muqdisho oo lagu dhisay dowlad rasmi ah waxaa ka horreeyay Kii Jabuuti ee la isku daray muqaawamadii iyo dowladdii TFG ee xilliga TNG ee jirta xilligaas dowladdaas la dhisay 2012-kii ee rasmiga ahayd waxay qabatay shaqo badan oo ay ka mid ahayd inay dhammaystirto federaalkii Soomaaliya nidaamkii federaalismka ahaa oo markaa ay keentay in istaydiyadii la dhiso oo nidaamkii haykalkii federaal systemka ahaa gacmaha lugaha loo taago taasina ay u noqoto sabab in dagaalkii shabaabkuna guulo badan laga gaadho dhulkuna isu socod uu gaadho ay gaadhay arrinta amniga xataa markii ay dhacaysay doorashadii 2016 ee federaalka la isu diyaarinayay ninka musharaxa ama mas-uulka ee jawhar kursigiisu yaalay shaqadu raadsanayay inuu intuu ka lugeeyo gaadhigiisa qaato drive gareeyo inuu ilaa iyo Muqdisho iyo jawhar inta u dhaxaysa oo dhulka marayo uu soconayay waxay gaadhay in laga fogeeyo shabaab deegaanadii ay ahaayeen magaalada Muqdishona si dhammaystiran ay isugu furanto dowladdaas waxaan odhan karaa wuxuu waqtigeedu dhammaaday iyada oo ay taagan tahay sistamkii federaalka ahaa dowladnimadii aan ku meel gaar ahayn beeshii caalamku ay soo wada jeesato ay noqoto doorashadii ku xigtay 2017-kii inay ka dhacday Muqdisho si nabada iyadoo ay tahay maxaa ka dambeeyey waxaa ka dambeeyey ee dhacay waxay noqotay dowladdii xilligaas lagu rajada weynaa 2017 waddanku xaggee buu aaday xaggee buu u socdaa muxuu gaadhay muxuu noqday su-aal waxa weeye meesha in la isweydiiyo u baahan waxaa lumay oo la waayay dhammaan amnigii oo burburay oo ninkii u kala lugeyn jiray Muqdisho iyo Jawhar gaariga u kala qaadan jiray siyaasiga ah
أي كواد كاتم مقدسة لحد إنه وح كقبته أي نقطين مدحتوين دقين تا يكون صعته أي نقطة غير حيادة يقوب بدنا إلى المقدسة كده عن أي نقطة إلا وايد دولة النمدي يأمني ي كلا دمانتي إن عاصمة دلفت الكذا اللي بعطل أقل كاس كجاد وحين نقطين إنه بربرو هيك الكل اسمع إذا يودم كوسكالها وتقارن إنسان ما أنت ماشي وتهاجية وحين نقطين إن اللي وايد سيستم كيف فضلك الدولة دي اللي بكون يلا بيا طبعا كلا دورتي أي صار لما يسترتي إن ما أنت كل يجيب لاقون نقطة يا بربر يراد عن شرين أي دب يقول نقطة وده وكل يدب يقول نقطة يو أي نقطة يراد كدب لاقى هذا وحين نقطة عن قوتين نقالة وده كودن لجوزه رجع لقب الله والسماري لان يلا أنت كالأمد والبا سيدنا ربنا سيدنا ما تهدين نقوم إذا بحنا يدان نوع إن نقطة وده إن كل يدب لاقو عليه وحين نكره وحين نقطة من لجوهم جوبي oo wuxu dadku ay tirsanayeen iyo amaashoodi lumisay oo ay noqotay wixii laga raadinayay waxaan ahayn inay meesha ka soo baxeen waxa timid Jubaland iyo dhismaheedii Jubaland waa deegaan Soomaaliya ka tirsan oo ka kooban saddex gobol oo ah gobolada Jubada dhexe iyo Jubada hoose iyo gobolka Gedo markaan ka soo qaadnay deegaanka maanta aan joogno wuxuu aha meelaha Soomaalida qof waliba uu ka fakarayay ee uu isweydiinayay dagaalka sokeeyana inuu ugu dambeyn doono dhibaatooyinka Soomaaliya inay noqonaysaa meesha halkeeda in la gaaro ay waad kaanayso sababtuna waxay ahayd wada noolaanshaha dadku mujtamaacu ku wada nool yihiin iyo damaca dadka ku dhex jira ee qolo walba iyadu damaceedu yahay lahaanshaha ay sheeganeyso iyo sida ay iyadu u rabto inay wax ugu noqdaan taasoo shabaab kuna ay tahay meesha ugu badan yahay sababtoo ah isagoo mar walba qadarinaya wada noolaanshaha bulshadaasi inay tahay waxa keeni karaya in dadka la isku diro lagu dhex noolaado beelaha la kala dhex galo la iska horkeeno iyo geographically nooca deegaanka uu dhisan yahay us u ogolaanaya inay ama ku dhuuman karaan ama ku noolaan karaan ama ay siyaalo badan oo noloshooda kalifaysa ay ugu jiri karaan caqabada marka qof waliba uu sugeeyay waxay ahayd إن أرنتها سهل كيد وأتكان يو نغنى يو قبل كأغود دبعي لكن إلهي بأس كلام هذا سبحانه وتعالى ذاتك الرئيس بلان وايد تشهدين إذا ما الله توبري ويسكس الله تشهدين دقاء الله قادين إنت بدن ديغان هذا مركا لغا رئيس بلان لحا قبل كيدي إيو جبال وسا إنتي سبلان با وحاين نغطي إن لغو حرية يو دقاء أي داتك اسكو تشهدين يضا إيشلان دولة iyo dal caawinaya hadana dagaalkaasi uu noqday inuu sidaa ku dhaco Ismaaniyo oo ahayd nixwarka dagaalka ama gundhiga oo ahayd meesha dagaalku had iyo jeer ka socday siraac la isku haysanay waxay noqotay dadkii reer Jubaland markii ay yimaadeen ciidamadu ay la soo galay waxa ay ka shaqeeyeen ugu muhiimsanaa wuxuu noqday in dib u heshiisiin asameeyo system dawladnimo oo loo dhow yahay oo maanta jareer iyo jileec iyo baajuun iyo carab iyo qof kasto Soomaaliya xuquuqdiisa ku leeyahay qof waliba xuquuqdiisa iyo mataladiisa uu ku yeelanayo oo qof walba maanta meel uu ku qancayo ku soo hagaagayo ay noqoto la isku dayo inaan isku dhabar jabinno in la dhiso dhismo Jubaland oo ay dadku ay leeyihiin kaasoo macnihiisu yahay inuu fudaydiyo ama uu sahlo wada noolaanshaha dadka iyo isku dhex jirka iyo jacaylka iyo kalgacaylka dhexdooda ka jira taasi waxay guul u noqotay Soomaalida oo dhan oo u aragtay mar hadii deegaankan lagu heshiiyay oo nabadani ay ka jirto oo isdhexgalkan uu ka jiro oo qof waliba maanta uu mataladiisa helayo alleenaha Soomaaliya dawladnimadeedu way si aan baqaadi kartaa taasa waxay keentay markaa dhismihii Jubaland inaan dhisno oo marxaladii koowaad iyo marxaladii labaad oo hadda la gelayo ay noqoto xaaladda laga gaaray sida inay noqoto dibkii laga soo maray oo ahaa in shabaab lagu xoreeyo deegaanada oo ahayd in dib u heshiisiin dadkii loo sameeyo la isu keeno oo ahayd in raadkii argagixisada la baabiiyo waxaan filayaa deegaanada aan dagaalka ku soo maraynay waxaanu ugu imanaynaa calan madow oo ka sulan markaas intaanu bedelay waxaanu ku bedelay
calanki buluug ahaa ee santa gees lahaa ee jamhuuriyadda soomaaliya ay lahayd. Waa wax taariikhi ah oo taariikhdu aqrisay. Maalin tuulo iyo ceel la qabto oon calan ka sugnayn muuna jirin. Calan walbana waxaa lagu bedelaya kii jamhuuriyaddu ay iska lahayd ee dadku u lahaa. Waxaa la dhisay dhismahaas Jubbaland oo noocaas aan idiin sheegayo loo soo maray. Waxaa jiray shirka ugu horreeya markii la qabanayay xilligaa dowladdii jirtay ee rasmiga ahayd, wax badan oo iska horimaad siyaasadeeda baa jiray. Taasaa waxay keentay markaa inay jirtay, inkastoo markii dambe dib looga noqday, in abaabul badan oo qaabdhismeedka looga hadlayay uu jiro ay keentay in rag badani ay isku dayaan inay sheegtaan ilaa shan madaxweyne oo nin walba ismagacaabay, laakiin ay noqotay gogoshii taallay in qof walba intii laga daba tago la keeno lagu soo daro sistemka. Maantana qof walba la garanayo meesha uu joogiyo maqaamka uu ka leeyahay Jubbaland, oo ay noqotay dib u heshiisiin dhaba oo qof walba loogu yeedhayo, oo qof walba markii dambe uu garaystay aleelaha waxa uu isagu leeyahay yaa midana iyadana sax u ah. Waxa ayaan darar noqotay markaa dowladdii federaalka ahayd ee 2017 inay guud ahaan baal martay waddanku waxa uu ku jiray iyo wixii la soo maray. Waxaa nasiib darro ahayd aragtida Kismaayo markaan soo gelaynay, waxaan wadanay meyd iyo dhaawac. Nin markaa Starbucks fadhiyo kafee cabayay oo aan garanaynin waxa lala soo maray iyo waxa jiray, inuu maanta ilaa waddanka oo dhan raad baan dib ugu celinaya, waa ayaan darro. Aad baa arrin loo hoota. Waxay soo celisay dowladnimadii, burburkii dowladnimadii Soomaaliya, la dagaalankii federaal sistemka ahayd, iyo jahawareerin iyo al-shabaab oo dagaalkoodii la joojiyo sii xoogaysta, waxaa laga dhaxlay bay noqotay dowladdii 2017 la soo dhisay. Waxay gaadhay in maanta madaxtooyadii Soomaaliya lala dhacayo hoobiyaha. Waxay gaadhay istaadiya Muqdisho in maanta hala dhisay intii la yidhi ciidamadii laga saaray ciddii dhisi lahayd, la yidhi lacagtaad ku qaadatay waa intaana joojiya, oo shabaab maanta ay kontaroolaan ay joojinayaano in lacagta loo shoomayo ayna waxba ku soconayn. Intaasoo dhan markay noqotay waxay dowladdu dib ugu noqotay burbur, iyo federaal systemka iyo statekaasi muxuu u jiraa iyo yaa nala socda iyo 2020 see noqonaynaa iyo see kusoo noqonaa inay noqoto raadka meeshay ka bilaabeen. Muxuu yahay dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya? Waxaan in badan ka hadlay dowladda federaalka ee Jubbaland inuuna dagaal ka dhexayn Jubbaland, inayna jirin colaad ay u qabtay dowladda federaalka, bal aan doonayno dowladnimada Soomaaliya iyo raadka ay leedahay in la dhiso oo wixii lagu heshiiyo uu socdo. Waxaan marar badan ku celinaynay waxa dadka kala hagaya ee la isugu iman kara inay tahay dowladna jirin qof qof ka xoog badan, iyo anaa idhi midna inuuna jirin qofna awood iskale isagu inuuna jirin. Haddii sharciga lagu kala dambeyn waayana qofna qof addoonna uma aha, mana gumaysta kamana xoog badna. Dastuurka ha lagu dhaqmo ayay noqotay waxa ugu badan ee annaga iyo dowladda federaalkii aan isweydiinaynay. Iyadoo maanta Axmed Madobe shacabka Jubbaland kula hadlay magaalada Kismaayo, sidoo kale waxa uu ku hanjabay in ay jawaab adag ka bixin doonaan haddii filla Soomaaliya ay dhibaatada ka joojin weydo maamulka uu hogaamiyaha u yahay 8 sano ee lasoo dhaafay. Lama oga ilaa hadda jawaabta ay ka bixin doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hanjabaadda culus uu hawada u mariyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe. Daawad la dhegeystay, intaan waxaan ooga barnaamijkii dabagalka wararka aad kala socoteen bejka YouTube-ka caasimada channel. Fadlan haddii aad bejka cusubteen subscribe noo saaray si warbixinadan dambe aad ula socotaan mahadsanidiin.